سيكو وسند دوست يا هو السمال لا فرحان هذا الهيبة الديوان واحد صفر شغل كنت في دلك جبوتي على واحد كنا قرقة ليك على دلك عصير والله لو لحقك كنا قاسية ويكون كنا قاتي وسيد ليك بسم الله الحمد لله تلاه يبقى مهله waxaan ugu leeyahay 17 kii dambeyr hadaan baan muqaaf kala galay ilaahay hayna aqbalo kuwa loo dambi dhaafo hayna ga yeelo ilaahay idamkii waruntaa horan waan uga waraban filayaa maanta waxa ku mahadsan tahay xafiiska uu soo booqateen aan safarkaygaas uu xudaarnaa waxaan ka helay martiqaad san hore u sheegay rasmi ah ee wasiirka gaadiidka iyo hawlaha guud ee dalka jamhuuriyadda Djibouti mudane maxamed abdul qadir xilim muuse xilim oo runtii wasiir qiimo laha si karaamale oo milgale noo soo dhaweeyay madaarka nooga hor yimi wasaaraddiisa aanu shirku qaadanay markii dambe waxaanu taqanay xarunta metrolojiga ujeedada waxa ahayd martiqaadkuna waa ogtihiin oo duruufaha isbeddelka cimiladu uu ku keenay geeska Afrika iyo geygeendaba abaaraha iyo haddii roob badan imi kado oo duufaanada iyo fatahaada dhici kara waxay u baahan tahay gacanta laga geysanayo ama waxtarka dadka la siinayo qulamaahe in si scientific ah oo cilmiyana dadka xog looga siin karayo sababtaas awgeed ayaa maadaama wasaaraddu ay hawada iyo waxyaalaha ku taxluqdo iyadoo ay u xil saaran tahay waxa jira qorshe soo jeetamay oo doonayna inaan ku kicino oo ku sameeyno qaybta waaxda meteorologiga saadaasha hawada dadba isku qaldo waxa jira waa maamulka hawada maamulka hawada waa aviation oo wax kale sektorka weeye laakiin waa tan waxa weeye waa meteorology waxa weeye in la socdo halkeen barid roob ka daaya ilaahayba og oo u cilmi leh laakiin inta binaadamku deemaka uu istaawayo weeye in la ogaado oo aqoonteedii iyo qalabkeedii keenno marka runtii dalka Djibouti waa horumar wanaagsan ka sameeyay xagga marka qalabka waxaan noo balan qaaday inay keenaan ur goboleedka IGAD xarunta Djibouti tayagna shir baan la yeelanay madaxda ugu sareysa wasiirkuna in wasaaraddiisa oo qaybta meteorology hoos tagtay inay xagga tababarada iyo aqoon iswaydaarsiga aanu iska kaashano qaybtaana degdeg baan u kicinayna insha Allah si xog dadku ay u helaan oo xitaa TV-yadana televisionadu ama fogaalaryada ama meelaha maartay shirkadaha xogtu ay helaan in weather forecast-ki saadaashii hawada xogteedii la heli karo baritaalkaas ka daaya baritaalkaas duruuf dabayl xoog leh baa jirta xitaa roob hadduu daayo in la yiraahdo baritaalka waxa laga yaabaa in roob ku badan yahay dadku inay duufaano soo socdeen inay ka taxadiraan oo xogti dadkaan siino sidoo kalena in meelaha dhismayaasha oo kale shirkadaha dhismahaan ku caawin karayno oo laga caawin karayo xogta dabayshu soo dhacayso si ay qaab dhismeedka sare roofka guriyaha oo kale ama meelaha sariibadaha oo kale lagu saleyn karayo habka hawadu u dhacayso si aan roofka aan jingad uga qaadin waana adduunku siduu shaqeeyay maka oo waxa la dhahay maanta adduun horumar la sameeyay waxa lagu saleeyay saadaasha hawada meteorologiga sidoo kale diyaaraduhu halkay u soo fadhiisanayaan inay madaarka ka caawiso iyadana xogtiisi adigu marka ay kaawo iyo IGAD iyo wasaaradda dowladda waxaan leeyahay soo gaajidka Djibouti waa isla kaashanayna sababtaas aan ka dambeysay inaan ku tagno meesha martiqaadka labada cisho aan ku joognay runtii wax weyn baan naga soo qabsomay Djibouti waa dal aan walaalnahay la xajcela badan kale nabada iyo deganaanshiyaha mandaqada geeska siyaasi odaya oo rug cadaayaba hoggaaminaya oo runtii ragga imaga siyaasadda hormoodka ka geeska Afrika in badan uu soo joogay wax badan isagii madaxweynaheennuba marka runtii dee waa muhiim inaan wax badan iska kaashano inuu maartay xiriir wanaagsan sameeyno taas qayb uun bay ka ahayd xiriirdaas socda oo nagu soo kordhinayna saadaasha hawada inaan iska kaashan karayna insha Allah mudane uu sii waxa jiray in wadamada khaliij ay xiriir ka dhigaan jiraan dowladda qatar taasina ay kaliifteen diyaaradda qatar ee USA istimaasha diblomaatka dowladda Soomaaliland Soomaaliya ay istimaashay xagga Soomaaliya marka laga hadlo idib wax inaad ku siisaan amara idin hawada inaan istimaasho diyaaradda horta hawada Soomaaliya san horaba u sheegay da waxa xukunta inta lagu heshiinay ay kaawo Muqdisho laga ma xukumo Hargeysa laga ma xukumo Nairobi laga xukumo hay'adda ay kaawo qaramada midoobay maamusha system bay leedahay wasaaradda dowladda ee Soomaaliland aanu ku monitor gareyno kula socono diyaaradaha hawadeena soo gala diyaarad walba waxaanu haynaa registration number keeda
waxaanu haynaa maalin walba iyo saacad walba diyaaradaha soo mara registration numberkeeda noocay tahay ma Airbus ba ma Boeing ba halkay ka timi iyo halkay ku socoto iyo flight numberka intaba waa haynaa iyo noocay tahay oo calankay sidato marka qadar Airways diyaaradaheeda waa la soconaa ruutkay maraana waa la soconaa waana isticmaalayaan hawadeena imka oo isticmaalayaan intaanu la socono kuwii u dambeeyay saaka markay waxay soo marayaan Iran Oman bay ka soo wareegayaan halkaas ay ka soo galayaan marka Yemen dhinac ay ka soo marayaan halkaas ay ka soo galayaan maxaan ku lahadaa laas qoray bay ka soo dhacaan hawadeena laas qoray ruutka Hargeysa dusheeda maraan halkaas ay dabanayaan waana inta badan diyaaradaha tagaya Entebbe oo Uganda ah maxaan ku lahadaa Ethiopia wadamada South Africa kuwa tagayo dhamaan soo maraa marka waan la soconaa maalin walba inta ay flight ay isticmaalaan ama diyaaradaha kale Ethiopian Airlines baa badan Emirates baa ku xigta diyaaradaha hawadeena isticmaalaan waan la soconaa waan monitor gareynaa marka si fiican la soconaa arintaas iyo rajin waxaan ku arkayay page-keega Facebook ama soo dhigo waxaan leeyahay warshadankina waa la xiraa dadkuna markuu soomayay beentu ina soo qaaminaysa songkiisa waxa ku kalifayay haduu 12 kale been soo sheegay inuu Ilaahay soo dhiibo bishaas ama heeba dawriyashuna qayb ka yimid Ilaahay wuxuu hortagayaa marka sababta ku kalifayay beenta la sheegay waan fahmay waay waxa lagu wareejinaa Turkish Airlines adduunka shirkad diyaaradeed oo madar la wareegtay ma jirto xitaa deen si cilmiyan xitaa qof haduu soo baari lahaa waxba la baaraa Turkish Airlinesna dalkeena ma timaaday ma ka wada hadal baan noo socday inay timaado waa suurtagal marka diyaaradan dalkeena ma imaan madar la wareegtaa sabab keenaysa ma jirto taas waa been cad oo saliyaraatoon lahayn ilaahayna ha uga dambe dhaafaan leeyahay cid ay kasoo baxday oo ajri maaratay ha ugu bedelo inuu soonkiisa aniga ka naqosmin insha Allah ta'ala oo ayuu deewaa dalkana waa wada leeyahay lixjanana waa wada leeyahay dad ahaan dal lixjanana iska leeyahay marka waxaan ula taas waxba kama jiraan waxa jira solo company aan otimiyo Turkiyo ho imaka sad tirabo 4 jeer timi halkan kumarka waxaan ka wada hadlaynaa kooda socona waxa sidii terminal cusub looga sameyn lahaa madarka Hargey soo casri ah terminalkaas aan hawshiisa ku jira wulina wada hadalkii waa noo socdaa asbaab iyo meel lagu wareejinayaana ma jirto taas ma jirto imaka la qorshaha kuma jirto dabadeedna qorshaha xukuumadda uguma jirto waxa weeye madarkan waa madarka qulahe imaka deyno shaqeeya waa caasimadii sabab iyo qaab loo wareejin karo madarkii caasimada oo lagu wareejin karo company ama shirkad ee mandaq ma aqliga caadiga ah ku siinmayso marka waxa weeye taasi waxaan oran lahaa waa iska uun waa hadal uun mala maalinta warka lagu buuxinayaan filaya wax kale oo Jabuuti kula kulanay oo sidaan ii sheegay wasiirka iyo IGAD iyo wasiirka maaliyadana wax xafiiskiisana kula kulanay runtii si qiimo labaan arrimo badan ku sheekaysanay oo dana ka dhaxay labada dalba waxa kale oo fursad aan u helay inaan habeenkii kala qayb galo xuska ciidanka jamhuuriyadda Jabuuti oo madaxweynaha aanu halkaana runtii aan kula kulmo oo aan salaan madaxweynaheena uga sidana gaarsiiyo una hambalyeeyo insha Allah xuska iyo guulaha Jabuuti ay ka gaadhay xagga ciidamada iyo dhinacyada kala badan iyadoona waxyaalahaas aan ku dari lahaa.